مناسبات حالي كسو قيب قلين قار كترسان مامولكا قبلكا بنادر مامولكا دقمدا هول وداك حل بانا يسيدوك المسؤولين كلي يفنانين تا قبلكا بنادر ايا وحا لغوصو بنيقا وحقبت كي دقمدا هول وداك سنة دي تكتاي وانا مركاسي مناسبات داسي كسو قيب قلد دوين فربضان وكا كلميد حافظها دقمدا هول وداك وريهنا ويز جلعو ايا كميدها ورياشي كقيب قل مناسبات داسي وربحينتان ايونا مقالة مقدشين وقصود رأيي munaasabadan waxaa ku sugnaa xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka Muqdisho abwaano fanaaniin iyo boqolaal dadweyne ah u jeedada munaasabadan ayaa ahayd mid maamulka degmada Howlwadaag ee dawladda Soomaaliya uu ku soo bandhigay waxqabadka sanadka tagay 2013 laguna soo dhaweeyay sanadka cusub ee 2014 oo maalintii koowaad ay ku gudo jirno fanaaniinta hoblada deegan iyo fanaan maxamed axmed qomaal ayaa madasha ay munaasabadu ka dhacaysay ku soo bandhigay heeso lagu talagalay sanadka cusub ee 2014 dadka ku sugnaa munaasabadaasna ay dhamaantood wada jecleysteen goobta ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gaadka ciyaar ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo fardo si weyn loo tababaray maxamed axmed cali gudoomiyaha degmada xamarjab ee dawladda Soomaaliya oo munaasabada hadalka jeediyay ayaa ku amaanay madaxda degmada Howlwadaag waxqabadkoodi wanaagsan isagoo sanad wacan oo wanaagsan u rajeeyay dhammaan boomada Soomaaliyeed sanad wanaagsan runtii dadkeena ee Muqdisho ku noolna runtii ay tasho doonaan kana tasho doonaan aayahooda sidii ay nabadgelyo buuxda ay u heli lahaayeen waxaan rajaynaa waxaa la gaaray xilligii dadku ay garanahayeen in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada maadaama nabadgelyada ay muhiim tahay dal walba dadkiisa dhisa waxaana loo baahanayaa dadka Soomaaliyeed in dalkan ayagaa iskale inay ogaadaan dalkan dadkan iskamaha inay ogaadaan albaba inay dalkan leeyihiin maxamed abuukar jacfar gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa sheegay in maamulka degmada Howlwadaag uu kordhin doono waxqabadka uu hayo bulshada ku dhaqan degmadaasi isagoo dhinac kale soo bandhigay waxa u qabsoomay sanada 2013 aynu ka soo gudubnay sanadka 2013 ee dhamaaday ayaa dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan waxyaabo kala duwan waxaasa sanadka cusub ee urdunka ay 2014 ee bilowgiisa aan ku gudo jirno ay madaxda dawladda ee shacabka Soomaaliyeed ka rajaynayaan inuu noqdo mid wacan oo wanaagsan oo is maxamuud jul royal tv muqdisho